Somaliyo kala godo gobol bageesaday guriyo haynio wada dumeen guri la seexaynin gablanka ayaa agoontoon lahayn guri la jiifayo inigeela waa tow guntaday unada gaarsiiyey mana gaabin waa tow dhigay gogoshii weyneede soomaali isu geeyayow gacal walaaleeyey soomaali isu geeyayow gacal walaaleeya madaxweynaha jabuuti oon jacaylka u qaba inaan soo dhaweeyo oon kaliilaad ku soo dhaweeyo hooyo soomaaliyeedaan ahay madaxweynaha jabuuti madaxweynahan ku doorsanaya ma leh aad iyo aad aan u qiiraysannahay madaxweyneheenna waa mid keenii labaad soomaaliya kii koowaad waa farmaajo kii labaadna waa ismaaciil cumar geele habeen iyo maalin waa u taagannahay ma jeclin in dhibya dhinacaas uu ka soo gaaro meel walba dal iyo dibadba ilaahay caafimaad qeyr qaba ha siiyo waxaan saaka iskugu nimid inaan soo dhaweyno madaxweynaha jamhuuriyadda ee jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle farxadda ayaana keentay maadaama uu dalkeenni yahay soomaaliyana ay jabuuti ka mid ah horan ay ugu go'day marka farxaddaasaana keentay meeshaan saasaan usoo dhaweynaynaa waxaan u nimi madaxweynaha iyaga nala dhashay ee walaalkaya ah ismaaciil cumar geele in aanu soo dhaweyno inta uu nala joogo magaalada maanta waxaan u taaganaha inaan soo dhaweyno madaxweyneheenna ismaaciil cumar geele oo aan ku soo dhaweyneyno waddankiisa soomaaliyeed oo ah walaalkeena soomaaliyeed waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow waddankan muqdisho ku soo dhawow insha allahu tacaala waxaan u taaganaha inaan maanta ku soo dhaweyno